kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar aad iga barateen inaan idinkaga soo baayo xarunta dhexe aynu ku leenahnay magaalada muqdisho oo telefishinku qaranku ku leeyahay. barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta toddobaadkan waxaa ku martay ah fanaanka dhallinyarada ee reer muqdisho qadar ibraahim qadar kenyo. Qadar, kusoo dhawo barnaamijka fanka. Masha allah xamdi, marka hore aad baan kuu salaamay. Waan ku dhowahay, waxaan kaloo salaamayaa shacabweynahana daawanaya dhammaantooda ee ku xiran TV-ga qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa maamulayaasha dhammaan shaqaalaha oo idil. Aad aan u mahadsantahay. Barnaamijkeena gudagalaynaa kolley, waxaad iga barateen inta aynu fanaanka wareysigiisa aynu gudagalin in heeska ugu horeysa ee daafurka barnaamijka aynu soo qabanno. Dalkayga ayaan soo qabanlahay kolley waa hees wadaniya, maadaama aad qaranka gudihiisa ku sugan tahay, fanaan qaran aad tahay, inaan kalimaha suugaanta daafurka barnaamijka aynu ka dhigano. Maasha allah, waan ku faraxsanahay inaan mar labaad dalka gudihiisa aan kusoo laabto. Weliba aan howlo shaqa aan ku maqnaayo meel dheer aanan jirin, si wanaagsan Nairobi aan ku maqnaayo. Marka waan ku faraxsanahay mar labaad haddana iyo mar saddexaadba inaan haddana TV-ga qaranka aan imaado. Sidoo kalena dee waa sidaan hore u sheegay, waan salaamayaa dhammaan shacabka. Haye, heesta dalkayga oo erayadeedii laxankeeda. Heesta dalkayga waxaa erayadeeda sameeyey abwaan, halkan aan ka salaamayo abwaan mahaduudi, abwaan aad iigu qaali ah. Laxankana waxaa saaray ustaad awgeedo, ustaad labada yaqaana ah, da ah oo weyn, isagana sidoo kale waan salaamayaa. Muusigana waxaa tuman Bashiir Hanuuni, codkana kolley anigaa ku riday. Aad iyo aad waa qadar kenyo. Waa taa heestaas ayaan idinkaga dhex faaxayaa oo daafurka barnaamijka.
dalkayga he ninka adiga ku daran dunida una cibra ifka meel la daawado dalxiis adiga kula siman ugu ruuxi adiga ku daran dunidan u necbaha waan isdeyno dunidan u necbaha si wanaagsan kolle qofka dalkiisa cadow ku noqday in la isdeeyo weeba mudan tahay waa tahay heeskaasi waxay daafur u ahayd barnaamijkii fanka iyo suugaanta uu qadarka iyo martuu ku yahay waqtiyadii dambe qadaro heesii calaacalka baad u baratay inankii waxaan isiracaa shaqmaala la tagayo ee sii buu isku ilowey ee maxaa jira marka hore cashaq wuu jiraa marka xigtana dee qof aan dareen lahayn ama aan damqasho lahayn dee waadi geed aan miro lahayn si wanaagsan marka dareenka aan gudbinaynana kulli waa dareen ama mid aniga iga yimaada ama mid shacab ka yimaada inta waa tahay markii dambe waxaad la soo baxday dardar faneed oo aada u qurux badan muqdisho iyadoo ay fan u baahan tahay ay fanaaniin u baahan tahay ayaad dhankii fanka ka bilowday muddo waxaad ku sugneyd dalka Malaysia oo aada shooye ka qabatay ka waran dareenkaaga maadaama adiga oon qurba tegin meel dheer Soomaali muddo badan oo dalka u baahnaay fan muqdishona aysan fan ka jirin aad fanka ka bilowday markii aad tagto qurbo oo Soomaali ay ku nooshahay halkaasna dadka inta badan iska shaqaystaan waxna iska bartaan dareen ahaan adiga sidee kuula ahayd inaad show ku qabato Malaysia shacabka Soomaalida halkaas neh aada u tagto dareenka iyaga ee ku weydiinaya iyo midkaa la qaybsanaysa siduu ahaan waa easy qof walba dee markaas shacab ama Soomaali ka mid ah adiga ku taageersan wuxuu u baahan yahay si uu kula kulmo anaga waxaan u fududeeyey waddada ay kula kulmi lahaayeen waan u tagay waanu ku kalsoonahay mar walba inaan Soomaali heli doono si wanaagsan marka dhalinyarada halkaas ku nool qaarkood muddo hore dalka ka tagay ama kuwa halkaas iska nool ma kulanteen waan kulanay shacabiyad fara badan waxaa jiray inta badan aan dalka gudihiisa imaanin ee xaggaas iga daawada ama igala socda markaan arkayna kulli wuu ku farxay ayagii oo si fiican ii soo dhoweynaya ama kasoo qayb qaadanaya shoogeyga si wanaagsan markii aad Malaysiga tagtay wacyigelinta fanka markii laga soo tago adigu ahaan ma uga warbixiso qurba joogta halkaas joogta sida dalku u horumaray ammaanka ka jirta dhismaha intaba wallahi taasna waa easy sababtoo ah waxay ka bogan karaan ama ka dheehan karaan muuqaalada aan gudbinayo walow uusan ahayn
mid markaasi muuqaal xuna si wanaagsan gudbinaya in waddanki uu dhisan yahay sidii shalku ogaa inuu iska bedelay marka masiijadaasaan u gudbiyaa ani meelaha qurqurxoon oo kale yaan ka qabtaa u gudbiyaa si ay u daawadaan u arkaan si wanaagsan maasha allah dhanka kale show aad kenya ku qabataa jiro horaantii sanadkii dhammaaday ka waran ayagana showyadaas sidoo kale ayaduna soomaali badanaa meeshaas joogtay fanaaniin badanna sidoo kale way joogaan fankana aad baa looga xiiseeyaa marka showgii iigu horeeyey ama first time inuu ahaa asagaan jeclahay iguna dadka badnaaya si wanaagsan waa wax dhiirigelin ii noqday aad iyo aad wixii fankaaga dhiirigelin u noqday ahayd waa tahay kolley markii aad kenya ka timid oo xamar aad timid muddo xamar joogtana wasaaradda warfaafinta oo telefishinka qaranka uu ka mid yahay wuxuu ku guddoonsiiyey fanaanka ugu fiican muqdisho bilad iyo shahaado sharaf intaba dareen ahaan sidee u aragtay in lagu xusho fanaanka ugu qiimaha badan ama ugu saameynta badan magaalada muqdisho ee muuqaalo qurux badan soo gudbiyo ee qaranka kuu gartaan sidoo kale abwaaniinna ay guddoonsiiyaan oo goobta ku sugnayd horta waa maadsantahay way jirtaa taasi waxaan kaloo aad aan u salaamayaa agaasimaha iyo dhammaan muxuu ayeti dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkaasiti iyo abwaaniintii iskugu jiro hobolada waaberi run ahaantii farxad gooniya ay ahayd habeenkaas ma aanan filanayn anigudhayda marka waxay iisii noqotay marka aan arkay dhiirigelin fanki shalay lumanay in maanta ay soo celinayaan dadkii hore nagu horreeyey waaweynaay inay maanta soo nooleynayaan marka waan ku farxay marka wax dhiirigelinaya in qataa iyaduna aad iyo aad dhawaanta muqdishoaad ka tagtay waxaad tagtay kenya nairobi iyadana mid taa lamid a waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarin abaalmarintaas maxay kaaga dhigneyd adi tii hadda aad sheegaysa oo kale lamid tahay laakiin waxay kaga duban tahay keliya codeen tan hadda abwaaniinta iyo mas-uuliyiinta waaweynaa fankii horaa ii garatay iyo wasaaradda sida aad sheegaysay tanna waxay lamid tahay ayadiyo fanaaniin badan igula jirin aan la tartamay inaan kaga guuleysto weliba qaar kood ay igula sugnaayeen si wanaagsan oo goobta ay bilad kula qaateen nairobi joogeen ayaguna bilado markaasi la siiyey aniga iga hooseeya laakiin soo dhoweeya balse waxay iguddoonsiiyeen best of the year laakiin aniga qudhayda ma isdhihi karin waa tahay weli waxbaa isii dhamaansanahay marka dhammaan somali glamod awaad ayagana aad baan u salaamayaa dhallinyarada qabanqaabisay oo markaasi codayntaasi sameeyey waxaa kaloo sharaf mudan oo maantana aan wax ku ahay shacabkayga ayaga foodkaasi siiyey codkaasi oo ii food gareeyey maanta wax sharci lagu kala baxay waaye haddii fanaan kale maanta uu ku guuleysan lagu heli lahay marka waa codeyn aan dhanka shacabkayga ka helay aad iyo aad qadar ibraahim qadar qadar ibraahim qadar kenyo kolle kenyo waa naanees kenyo yaa kuu baxshay aabo mase waalid kale kenyo waxaa ii baxay yar aan saaxiibo nahay xoogaa carabkiisa adkaay marka keydi saasay ku baxday naaniis ahaan bise magaceyga saxda aniga waa maxamed qadar ayla baxeen familigeyga marka waa kaasaa ciyaal siinayna waad tahay oo dhankii akhshid bilowgii fankaada waxaad ku bilowday heese raab balse hadda heese caadi ayaad qaadaa ka waran raabka iyo heesaha caadiga maxay ku kala duwan yihiin wallaahi horta taas waxaan ku xusaa marka hore saaxiibkayga hadda tv-ga inala jooga goob joogana axmed cabdiweli oo loo yaqaano dj fresh magacaasna aniga u bixiyey aniga khaasatan qadar u bixiyey sida kyo ledhahan u dhahay asna dj fresh wuxuu ahaa nin aad u dadaal badan waan kaga mahadcelinayaa qofkii ugu horreeyayna heesta aan soo saara ama codkii iga duuba ama erayadii iyo laxankii markaas ii sameeyey musicni ii sameeyey ama maslaxii ugu horreeyay isaara isagoo ahaa waxaa waaye in badanna hore waa u sheegay laakiin hadda maanta isagoo joogo muuqdaaba haddana maanta uu tv-ga igula sugan yahay axmed cabdiweli aad baan ugu mahadcelinayaa maanta heerkan aan gaarana isagaa kolley qeyb ka weyn maanta isma lihi qof kalaa lehe qofkii uu cayo codkii iga duubay iigu horreeyay isagoo ahay weliba laptopkiisa ugu horreeya hadda oo ka halaabay waxaa waaye saaxiibkii aada u maadsan tahay waana muxuu ayati ma ilaawi doono insha allah kolley waa saaxiibkayga qaaliga marna garabkayga midig iyo sidoo kale walaalkiisa asna daahir jay
oo haddana nagula sugan istuudiyaha. Marka dadkii ila soo tacaalay ahayn, iyo snag iyo jeezy boy, tiim badana ahayn, marka dhammaantooda aad u salaamayaa. Ayagana saaxiibadeeda cadnaan oo asagana TV-ga ka mid ah, si wanaagsan. Marka dhammaan waa raggii ila soo jabhaday oo aan halkan ku xusay maanta, oo aan kaga mahadcelinayo sida ay maanta garab weyn iiga siiyeen fankiga. Marka heesta ugu horeysa taasay ahayd aan sameyno oo weliba muuqaal u sameyno annagoo wada dhan tiimkaasoo dhan, waxayna ahayd hees la yidhaahdo Ma hurdo mana harsado. Si wanaagsan, sunta caashaq baa saacad badan aad iyo aad shalay iyo maanta sidaan ahay hee ma aqaano Ma hurdo mana harsado. Marka raabka iyo maxay ku kala duwan tahay? Wallaahi waqtigaas wuxuu ahay waqtigii burburka laga soo laabtay. Dhalinyaradana inta badan waxay ka imaadeen qurbaha, qurba joogta waddanka Banaad. Waxaa la muujin jiray markaasi raabka iyo muusiga dansarka iyo jam wax la yiraahdaa la xiisayn jiray muusigyada lagu doodo. Marka oo aroosyada inta la tagay la kala kicinayo samicada oo soo marna waxaase ku soo jabaadeyn. Marka waxaa jirta muusigyo beatskooda xooggan oo markaasi ilmaha raab ay ku tirinaya qof walba, heesaha degan aad looma xiisaynin. Markaasiti annagoo tiim ahaan isku tashanay, kulley nin walba tijaabu galay, waa bahasha adi raabe noo noqotay. Markaan raabka soo galanay haddana levelkii waxaan arkay dadkii waaweyn inay dhageysan karaan, si degan oo ah dadkii hore hoboladeen hore allah u naxariistay cumar dhuulo cali iyo suleyman tuga iyo dadkaasi tacamul haysi inay dadkii la qabsan karaan ereyadan ay fahmi karaan. Muurdo mana harsado iyo hadda adiga fahmiis waa annaba level maahan, waa wax iska adiga hadda teamagka hadda socda. Marka waxaan isdhahay taasaa wanaagsan, marka leveladaas inaad gashid. Marka hadda waa kaas leveladaasna ay dadkii dhan la wada qabsadeen aad iyo aad oo dhalin iyo aysan kan lahayn badda. Waxaa tahay fanaaniinta isku kalsoon ee codkooda in si life ah heesaha ugu qaado. Kolley dhanka kabankan aad isku fiican tihiin. Markii heesaha life-ka lahaa, yaa jeceshahay fanaaniintii hore inaad heesahooda kaban lagugu tumo? Anigu waxaan jeclahay horta cumar dhuulo cali oo aan aadna u dhegeysto. Waxaa waaye qofna fanka wuxuu ku galaa heybad, qofna wuxuu ku galaa asagoo talanti ilaahay u siiyey iyo tababar uu sameeyo. Markaan heesahan hadda kusoo biiraa sidaa ii sheegaysa degan, waxaan ka bilaabay inaan kuwa waaweyn aan dhegeysto kabanadii, sababtoo ah step leeyihiin. Marka kuwa soo gudbo kabanada ah, waxaan ogaaday inaan u gudbi kara haddana kuwii muusiga ahaa. Oo haddana markaan kaban kasoo baxay kuwii muusiga, hoteeladii markaasiti magaalada ku cusbaayo kale aan life-ka ugu shidi jirnay aniga iyo tiim kale oo ayaguna markaas jireen. Marka waa kaasa adiga waxaa waaye kor inaan kasoo bilaabay markii igu qasabtay aan ilaa hadda sii socda. Dhanka laxamadana waa isku fiican tihiin. Kolley heestii gabdhaha soomaaliyeed adiga laxameeyay. Kolley laxamada dadka inta badan waxay dhahaan aad ay u adag tahay, muddo inta lagu muraajaceeyo waqtiyo badan ay qaadataa. Laakiin adiga heestaadii gabdhaha haddii aan tusaale ahaan usoo qaato, waqti intee la'eg kugu qaadatay laxankeedii inaad samayso? Wallaahi mis dhihi kari waqti badan way igu qaadatay, waqti yarna way igu qaadatay. Sababtoo ah sidaan hore kugu sheegay, qofna heybadu wax u qaataa, qofna aqoon uu u leeyahay uu sameeya. Si wanaagsan. Anig markaasiti waa markii iigu horeysay waxaan isku dayay inaan wax samayn karo. Heestina ay tahay hees micnaha markii ay weligeed jirayso nuxur ay leedahay. Adiga waxaa fiican inaad taariikhda adigaad wax ka lahaatid. Codka markaan qaadaya laxankin inaan aniga sameeyo, qofna uusan ii sameyn. Ereyadana waxaa sameeyey abwaan mahad duuday la yidhaahda, abwaanka heesta dalkayga sameeyey, sida hadda heestaas taariikhi ay u tahay, ee tanna u tahay. Marka laxanka sidaasaan u sameeyey, isku dayay, markaan dhageysiyey abwaanka iyo dadkii hoboladii iga waaweynaayeen, waxay dhaheen waa sameyn kartaa, waa laxan macaan, sidii markii igu shirkishay. Si wanaagsan. Waa tahay heese kale oo laxamaha u sameysa marka ma jiraan oo heestaas ka dambeysa? Badan yihiin. Dhalinyaraa u sameeyey saaxiibo aan ahaa jiray, laakiin iskuma qorin, sababtoo ah laxanka haddaa adi sameynayso, muusika haddaa lagu tumay, codka adiga aad saaraysa, ereyadana aad saarta, wixidun labalabay noqonaan mo. Si wanaagsan. Marka heese badan u sameeyey way jiraan laxankooda, hadda dalkayga oo kale iyo haddana anaa toosiyey, qayb ka toosiyey. Way jiraan fanaaniin kale oo saaxiibo aan ahayna aan u sameeyey. Marka
فنانينتاس يا كم وحا كم إذا ير حد يجوري برنامج كان كي كوري سنفلا مع دمسر وهذا تقول نسي عن هيس أسو صاري عن وسو وسو بيحدون تمر له موزي جدا وتنطي آدم وسلام يا سجن صاحب كي مركا عن ويجران مركا لحمة بدنو عن سمي هيس حاجة أقعدنا هو أرحم عالصمت هيس حاجة أن قاضي وحاجر تعدي يرت عن معايتي يا أشيء يا أشيء إيو عن سدوا كله عن هيس تان ترى inan tuwa tan jeclaayo kale laanka aniga soo qaatay een heesa inta badan oo dancer kale iyo iyo hees kale la yiraahdo ayadana een waa badan yihiin heesa badan oo aan shaqeeyo hadiyad waata een banki kalimaha suugaanta aynu ku nasaneena hadii aan soo qabta afis afis banka door bida kullu heesa saameynta kugu leh waa sidaan arkay een heestas eredadii laanka أنا هستاس وحاسمي أبوان عمر بارغب أبوان هادي وغالية هل كان عن كسلامية وحيني سوق قارت أنا هو ملسي جو هستاسيتي أنا مركين قسي قبصتي ويقول علي ولو أنا واحد بدن قريب جري لكن برنامج كان كيكون ريم قصة شيء أنا مركا هستاسيتي لحن كان وحاسمي أسد أسد دير أسد إسماعيل أسد دير أسد فنان أدي وغالي إم الحميستة أدي وغالية أدي وسلامي موسيقى وحاطه من المغن وأريد اللي يلعب مركز هست سداسة كنت من دايما وأتهاي هست سعف السيان إذن كقدر حب حياة بلدي بين السوق صلاة وني برامج كيني خيبي سكهري وأتهاي هل كاسن كقدر صلاة وني هست يعفس كله لانك مسرحية دنا عاد أضو في عن تاهي thank you thank een tan kala waxaan rabay in qadaro ina ku weydiyo dansiga een ma intee iskuul tagtaa soo barata een maya dancer ka waa sidan ku sheegay waxa jira qolo jam ka leeyahay way yar aad iyo aad ayeen marka xaggaas aan ka keenay aniga iyo waa badan team ka DJ Fresh oo ku jiro snake daayri jay adnan marka team dhan waxaan ayaga macallimiin isku soo hayaa macallinkeen weyn adnan waa laakiin adnan waa taay en Omar bay siri cunuga intee school u tagay malaha qalin jabin shahaado ka wataa ee barweedii garaadkiis may wallahi team keyga ragaas ay ahaayeen rag aad u xoogan ah markii magaalada heystay ayagan kulli ka dhaxlay dancerka waa taay en heesaha lamaanaha sidee isku tihiin en waa qaaday hees lamaane ah waxaan filayaa inaan hadartan midkii ugu dambeeyay Sacadiye iyo aan la soo qaaday qaliiladan mid kale oo ka horeeyay qaliina aan la qaaday ee jirtay walow ay jireen gabdh kale aan la qaaday saan xasuusi karin hadda balse heesii hore mid kamid ah in fartun bir ma la qaaday أسلوب بدني أما بدني سيدي أبيحي أدقوم بدني تاسي إيه تحاي واتا دانك هي ساعة آد خادو هادان أصول الله بنكيو ودنيغا كالين تسوغان إيه آدو قوير لانكا غوان هادا مكو قرشي سنتا إن كالبر هي ساعة نخدان أن دلكي جو هادو وسوق هذا ودنيك كم يتاي مودش ميان كمار ما مودش عدين وسوق هذا وحايد منو كلية علنك inaan xujiyo hadda weli bi suuq ruux badan aan u soo duuba rajeynaya mar dhow insha Allah in hees muqdishaan rabaa su'aalo badan oo ka taagan dhanka laxanka adiga iska leh ana iska leh balse in hormones hormones habi battery ha battery oo laxan sax waay heestaasi oo laxan eeg tahay aan waan jeclaaday ayadoo muddo soo bixin oo qofkii ugu horeeyay maybe I think oo subscribe gareysna aan waxay sababtoo ah inta badan aan heesaha ajaanibtan waa subscribe gareeyaa kuwa Soomaalidana sidoo kale marka inaan wax unique ah mar walba dadkayga u keenaan jeclahay saa awgeeda marka wax unique aan ugu sameeyo Soomaalida laxan ee la qabsan karaan unique-ne walow Itoobiyaanka anagana dhaxlaan heesaha ay xadaan si wanaagsan Afrikaankana ay xadaan marka anaga inaan qaadanay ayagana maxnuu diiday aad iyo aad sameyn karna si wanaagsan is on aan daawadayaasha jeclaan lahaa inaan wax ciyaaraya yaa u sheegay yaa u sheegay isas naftirkeeda iyada xataa dhanka laxanka ha laxanka iyo muusigada ba ha way bedelanta waa wax unique ah oo bedelan si wanaagsan marka fanaanka Abush qaadan leeyahay Abush Salaq Abush Salaq Abush Salaq ha aan heestan waxa jira walaali walaal heestaasi soo qaadan ayaga sidii dhacdeen aan keenay gardaran xitaa waa aragtay sababtan inay xadeen jiraan Itoobiyaanka marka anigana waan ka soo celinayaa marka
marka waxaan dhahay keena keena si wanaagsan xaqa idinku maqana iska keena waay dadka ay mugdi uga jirtana waxaa u cadeynaysaa inay heestaas laxanka weelada laakiin miraha waa soomaaligaaga uun waxaana ma adduunka laxan itoobiyaana qaata soomaaliya qaadata aan afrikaana qaata aan waxaa qaata aan amerikaana qaata laxan waxba ma keeno laakiin waxaa keeno heestiyo sideeda iyo miraheeda haddaa la timaadid qof kale taas ayaa qalad kugu noqon karaysaa aaminsanahay laakiin laxan heeseen iyo la yaqaanay xadayan itoobiyaan keenay gardaran heese badanaa jiro diriye haha diriye weli qof qaada xitaa ma jiro walow ee naag tahay xitaa waxaan jeclaan lahaa inaan ani soo sameeyo heestaas si wanaagsan oo dhankii ragga u bedeshay waa hees aad u fiican oo hidiyo dhaqan ay ka hadleyso marka waa sidaas taas haye heestii yaw sheega yaw sheega daawadayaasha okay Yaw shege yaw shege yaw shege ay Yaw shege yaw shege yaw shege ay Indareen ihero qalbiga ii dhaqaday aragtida indhaha ay u tahay farxade Indareen ihero qalbiga ii dhaqaday aragtida indhaha ay u tahay farxade Ogsoono inay yahay Ogsoono ogsoono qalbiga diga dago Ogsoono inay yahay Hada mal mal jacayl ba Igu beere guno Marxadna ii muujiye Ogsoono inay yahay Inay tahay ilays U sheegay yartuye Iftiinkii nolosha Ayaaduna tahaye Inay tahay ilays U sheegay yartuye nolosha ayaduna tahay argeyso andageyna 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 muqdisho andageyna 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 garowe andageyna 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 digdiga andageyna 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 udgoon idaqdo oo qadab wa ayahay aniga asibayo oo qaba jacaylabe in udgoon idaqdo oo qadab wa ayahay aniga asibayo oo qaba jacaylabe ogsoono inayahay ogsoono ogsoono qalbiga diga dago ogsoono inayahay hada mar mar jacaylba igu beere guno Hadna imujiye Ogsoono inay yahay Inay tahay ilays U sheegay yartuye Iftiinkii nolosha Ayaaduna tahay Inay tahay ilays U sheegay yartuye Iftiinkii nolosha Ayaaduna tahay Kismayo andageyna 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 Baydamo andageyna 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 Garissa andageyna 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 Waa tahay bal Garissa is diyaari walaa wiidin ku soo socda so see you next time okay heesan ee mahduuda ayaa iska la xiray thank you so much ha waa iska garat aad iyo abaan mahduuda halkan aan ka salaamay salaan qaali ah u gudbinay laxankan waa tan ku sheegay aad iyo waa jaf aad iyo en laakiin ma had adiga ma u gudbin ujeer ajmiya tumay halkan aan ka salaamay salaan en heesan adiga ma u gudbistaa abaan ha aniga u geystay muusigiistaha Ujeer Cajamiba iyo Abwaan Mahduuday oo ku dhacay erayada ii bedel heystaan isar sababtoo ah hees aad ii soo jiidatay ahayd kolleyna dee wax badan aan ka rabo inaan sameeyo wixii aan sameeyeyna finally waan ku guuleystay waan sameeyey si wanaagsan waa tahay dhankii waxaynu galeynaa waxyaabaha inta badan aad ku meeldadaalatid kolley filimaanta ka mid ah faafreedkayga filimaanta waa American Hollywood waxa ku sii dhacay time-kayga kale
aktarada oo Hollywoodka yes anigu waxaan taageeraa John Smith nin ilaahan and waagu horna Tom Cruise aan taageeri jiray waata hay waxyaaba kale aan ku meel daalatid game ka iyo ciyaaraha kamida kubada PlayStation ka PS4 ga sidoo kale gym ka ha iyo kubada cagta mar aan iska galo si wanaagsan waata dhanka ciyaaraha xataa iyadu naftirkeeda kooxa taageertaa kooxa haygran kooxahayga aniga number 1 iyo aan kulli dadka qaar koob ay wada garanayaan and adigana hadda ogeyn oo ku ogeysiinaa waa FC Barcelona and reer Barca iska ahay ma guur meelno ma dhaqaaqo si wanaagsan ayada iska degana ilaa wali marka waxa kooxa kale ma la taageertay maxay waxa jirta hadda talyaaniga oo hadaan u guuray Ronaldo oo August aan ugu guuray laakiin Ronaldo markuu Real la jiray ma taageeri jirin sababtoo ah cilada xagga Real Madrid ah laakiin hadda markuu Juventus aaday Juventus aan taageeraa horyaalka talyaaniga Ingiriiska waa Liverpool ha waata in madama aad dhanka ciyaaraha kale wax badan oo shaqta showgi galka iyo aad ku qabatay ha in ka waran adiga dareen ahaantis inkastoo mar bulshada in bara bulshada warbeen la soo galiyay in qadar la kaxaysay ama la dilay oo wax iska dhex wadaayeen wallahi horta Soomaalida in Ilaahay khayr ha siiyo kulli waad garan kartaa dad waxa iska jira aan wax amal lahayn iska dhex fadhiya social media si qaladna uu isticmaalaya in aniga qadar ahaan galkacay inaan ka digta ama aan aado fikrad aniga gaar ii ah igu soo digtay sababtoo ah aan markii waxaan rabay inaan tago Turkiga oo aan aado waxaan ugu baaqday in dalkii meelihiisa qaar Soomaali ay degan yihiin si wanaagsan una baahan yihiin fanka in la gaarsiiyo shacabka la maaweeliyo aan marka hadii aan tageen wax cilad hadda aan kala soo kulmayna ma jiraan shacabka si qurux badan ay soo dhaweeyeen dadkoodii showga sida YouTube ka aragtay si qurux badan u dhacay laakiin waxaa jira war xumo tashiil oo ah inay si qaldan wax u fasinaan rabay laakiin ku fashilmay sababtoo ah maanta hadii aan dhaho ama Turkiga aan aadaa ama Nairobi qof maanta idu hadal qaadaya ama ka fikiraayo meel san iyo ma jirto laakiin markaan tago maxaa la yiraahdaa goboladeena Soomaalida ee degan tahay qof walba wuxuu isku dayaa inuu been abuuro been sheego laakiin waxa ku dhihi lahaa qof walba oo muwaadin ah qalbigiisa nadiif ah asaga dalkiisa dhisan karo dal walbana waxa horseeda dad wanaagsan dal walba waxa horseeda dad wanaagsan marka aniga shacabka maadaama aan miyarad u ahay in aan tusi karo maanta meeshaas in la tagi karo wax lagu soo qaban karo in aan tusi karo dadka ka soo jeeda inay dad nool yihiin dad dadka jecel yihiin fankina la sii kordhin karo gobolada la gaarsiin karo fanaaniinta qaarna waxaan kula tali lahaa ama dibadda ha jiraan ama dal ha joogaan inay meel walba oo ka mid ah Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan inay gaaraan fankina inay xoojiyaan ay gaarsiiyaan si wanaagsan marka laga soo tago showgaaga galkacay ma ku qorsheysan tahay gobolada kale inaan bandhigyo faneed si wanaagsan si wanaagsan waa ay qorsheysan tahay laakiin hadda waqti aan dhigi karo aan budgetkayga waqtigaas aan sii karaa ma sheegi karo laakiin waxaan aaminsanahay meel walba ee Soomaali joogto ay naqataba in aan lugta gaarsiin doono ama aan tagi doono war xumo tashiil iyo waqti lumis koodana yaa loo joojiyay waata in rajada fankaad ka sii leedahay ka waran aan waa iska gaaban tahay waqtigaasna ma dhihi karaa hadda wax aan hadda inta ku sheegi kara maahan laakiin inay iska gaabantaan ku sheegaya kaliya oo bacada kale ay qorsheysan yihiin si wanaagsan markii oo fanka laga soo tago in maanta ama ganacsi ama qof kale inaa wax aad ku bedelato jaclaan lahayd ma jirtaa waxaan ku bedeli lahayd way jiraan hadda oo fanka hadda markaan waqtigeygu soo dhamaado wax aan sameyn doono waa ii qorsheysan yahay laakiin hadii aan privacy-ga la soo baxo kale waxa iga naqaneysa koob banaanka iga yaala marka taas ii qorsheysan insha Allah waa sahay dhankii kaalimaha suugaanteenu ku laabaneena anima heestaas waxa sameeyay abaan daahir cali suu aan halkan ka salaamaya abaan aad u qaliya lahankan isla asaga saaray muusigana waxa uu tumu jir xajmi heestaas ayaan idinkaaga dhex bixinaan iyo qadar anima ku iloobi kara waa tahay hadii aan dhankii su'aalaha u soo laabna daawadayaal waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ku yeelaya TV-ga waxay hor fadhiya Qadar Ibrahim Qadar Keyo oo barnaamijka fanka iyo suugaanta maslaxan todobaadkan saaran Qadar gabagabadii barnaamijkeena ku sii saqeyna
fanaaniinta ama abwaaniinta ee kuugu dhow ee fanka waa kuwee? And thank you. Dhammaan horta waa iwada dhow yihiin, laakiin waxaa si qaasi iigu dhow abwaan cumar baarqa baan ku bilaabo. Abwaan aad iigu qaaliya, sidoo kale abwaan maxduuday, waxaa kaloo sii dheer abwaan daahir cali sow. Dhammaan abwaaniinta waa iwada sameyin, laakiin intii ii dhow aan saaxiibada nahay waa intaaseti. Xagga muusigana waa ustaad Subxaanyo, waa asagana sidoo kale iigu dhow, iyo Cujeer Cajami oo saaxiibkayah, iyo muusikiistayaasha kaloo badan ayaguna dhammaantooda aan salaamaya. Fanaaniintana haddii aan kasoo gudbo magaalada Muqdisho waa Maslax Cabdi Taaliil Warsame iyo saaxiibkayga Cumar Jaaja oo aan halkan ka salaamaya, fanaaniinta iigu dhow, iyo Mahad Meesar sidoo kale saaxiibada aan nahay, iyo Libat. Dhammaan aad ay u salaamaya iyagana. Waa kuwaasaa markaa. Kuwa kale shisheey xagga dhankaasna waa saaxiibkayga Nabiil Bule iyo Guuleysinba Maxamed B K oo aan aad saaxiib u nahay asagana, iyo fanaaniinta kaloo dhammaantoodaba aan salaamaya. Waa taa, anigana waa kula salaaminaa, iyagana dhammaantood inay kaa gudoomeen ayaan rajeynayaa. Waa tahay qadar kolay S N T V ayaynu ku wada sugan nahnay. Fanaaniintii hore mid ka mid ah heesooda haddii aad dib noo xasuusis codkaaga, maadaama gabagabadii barnaamijka iyagoo ay mudan yihiin in la xuso. Waa diyaar. Hees jecela ama daadistay jeclaleed? Siyaadi aad jeceshaa kolay dhanka calaacalka u badan tahay. Thank you. Diyaar waay marka. Taasaan ku dhufan lahay. Mudaba arimayga siya surmiya umban qaba lalalalalan sirtaydii baabaryahan samada lagu maalaya jacaylkaadii la sidday handiyay maxaa xannibay maxas cabadii furnaa iyana xindigaha dun sudhay naamalaha walagu sitaa suldaarada haygadayn siftiyo ila gado warmaha aminay seexu hakicin siftiyo ila gado warmaha hoye dabadeed seexu hakicin. Fanaanka qaadane Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariistay, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo halkan nagula sugan ayadana Muqdisho joogta, Qadro Cumar Dhuule Cali aan idhaahde, sidoo kale hodan Cumar Dhuule Calina waan salaamayaa, Qadro Cumar Dhuule Cali ayadana waan salaamayaa. Walow aan is arkin, laakiin waa rajaynayaa inaan kulanno oo aan fadhigeeda ku booqdo. Hadduu gaaro barnaamijkan, aad baan kuusoo salaamayaa habo. Thank you so much. Marka waa kaas oday. Waa tahay gabagabadii ku suganahnay bal hal iyo laba asxaab macla waalid macla. Horta waxaan ka bilaabayaa marka hore first time waalidkayga aan aadka u jeclahay, hooyadeeda Faa Cabdi Jimcaale iyo aabbaheyga Ibraahim Cumar Maxamuud aan ku bilaabayaa, iyo familigeyga inta kaloo dhammaan dal iyo dibad joogta ii daawanaysa, qaraabada iyo qoyska iyo asxaab iyo ehel intaba macalaa TV-ga dhammaan saaxiibadeeda ka wada shaqeynaya iyo agaasimayaasha iyo shacab weynaha Soomaaliyeed anigoo aan kala reebin dhammaantoodaba salaamaadin ku salaamaya. Yes, see you next. Waa tahay waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo inaan liita awgaan may inantu waa taa jeclaan. Aan jeclaan lahaa barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo erayada iyo laxanka iyo muusikada. Heestaasi sidaan hore kuugu sheegay, hees la qaatay eedaan soo celiyay inantu waa taan jeclaa. Waxaa naga dhacay Ethiopian waan ka soo celiyay heestaasna. Waxaa sameeyey abwaan aan mar ila boorka ku kulanay, abwaan Axmed inuu igu dhahan jeclahay hadduu i daawanayo halkan aan ka salaamayaa. Waa abwaan aad u weyn, igu yiri heestaasna annagaa sameynay oo Soomaali ee waxaynu ku jirto riwaayad hore oo la sameeyey. Riwaayadda anigu waa iga daaweyn tahay. Marka heestaas waxay ahayd hees gibley iyo iskugu jira ciyaaro. Marka sidaasoo ugu talagalay Ethiopiana soo qaaday, waa noogu soo dhiciyay anna waa keenay. Nin aad idinku dadaalaya ahay. Marka thank you so much. Oo fankiina dhinac ka ilaalinay in la bilin la qaysto. Waa tahay gudahaninta ayaa kusoo afmeeraya barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Todobaadkan uu marti u kahay Qadar Ibraahim Qadar Kenya oo ka mid ah xidigaha Muqdisho ugu cadcad.
ان انت اينو ككل ميدونو تدوبات كدنبية برامج عين كانو كاليتا اح وحنادو قمهاد علينا يا صوصارها برامج كأحمد عبدولي عرب اما دي تشيفريش انيقو حمد عبدالله حسين وتويها اح لانك فرسامد او موسيح يا داهر عبدولي وحانا كامرنين دادر هارون او لانك كاميرا دهات بردنا نالي انبقاذي اسلا فرسامدين وحانا كامرنين احمد عبدولي عرب دي تشيفريش اد بنا اساقنا وقوم هاد علينا يا وحانا ايدين كاقتاق يا ان انتو واتان شعلا يا قدر كيو انتو واتان شعلا